kulayl badan oo muddooyinkii u dambeeyay ka jiray waxaa soo da'ay raxmaadkii Eebe, iyadoo gobollada dalka qaarkoodna ay ka jireen abaar bahasan. Ayaa roobkii gugooyin dhowaala la filayay ayaa caawa abaar lixdii maqrinimo ka horay magaalada Laascaanood iyo deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool. Roobkan ayaa hamid ay shacabku si weyn ugu diirsadeen, isla markaana ay kaga qabowsadeen milicdii kulayleed ee jirtay. Roobkan oo maalmihii u dambeeyay la naawilaya ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii. Raxmaadka Eebe weyne ayaa dadka iyo duunyadaba ka dulqaaday abaartii bahasanada kal hore ka jirtay guud ahaan dhulka Soomaalida, kuwaasoo sugayay naxariista iyo raxmaadka Eebe. Gudaha magaalada Laascaanood waxaa ka da'ay roob mahiigaan oo biyo dhigay wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascaanood. Sidoo kalena, sida laga soo sheegayo gobollada qaar, ayaa waxaa ka da'ay roobkii guga sida magaalooyinka Burco, Hargeysa, Booroma iyo Gabiley oo ka mid ah gobollada Soomaaliland. Abaarta ka jirta dalka ayaa ahay mid saameyn ku leh bulshada reer guuraaga ah, inta badan xooluhu ka dhammaadeen. Inkastoo curashada gugu yahay bilow, haddana dhibicdana waxay faa'iido weyn u tahay bulshada reer guuraaga. Roobkan caawa ka da'ay gobolka Sool ayaa hamid aan geystay wax khasaare ah, iyagoona biyuhu xareeddu ay galac lahaayeen xaafadaha magaalada Laascaanood. Cadi Fasaax Reegal, Saab TV, Laascaanood. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 2 tayo waa telesom